وكلنا يمانت مقلدة مقدشو يسوقي مادين وحجرت كعقاشة يدل يرادة كل الدوين بيش الدبرية وكمدة بلوين تدقل دكتين تبدن قبل هذا الصومالية كلن كان يا وشيت كيسو ها من الجوس والبين يقدومي هري دك مدة الدين صار مدن إبراهيم محمد نور شكشجو أفر لاتن كيبشي طبناد لجوحري مقلدة بيدبا بلسد بان حرية دي سدي بوهلي نبضون هذا سياسيين تا وحجرت كا دل يرادة يقيبها كل الدوين بلوين تدبرية وكلن كان يسوقي يمد أيه وجهرين صار ويا يقدومي شكشجو يجون الشيجين كفر حسينين إن حرية دي سودي بوهلو وغورين waxa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada siyaasiinta iyo dhalinyarada beesha dabare iyagoo ugu baaqay midnimo iyo in dhalinyaradu ay isku duubnaadaan niyiis uu saga dhawaa gudoomiye ma soo gaata shacab kijeeli dhalinyarada yara ay dirmada ku jeeliyan ma wana markasta ka daaw feelsiyan ummad ma wana markii ummad ka Soomaaliya hoggaan liid ummad ka Soomaaliya la isla gudayda sidaas darteed جيل كات سابي شدي أنا أعنى دلنيرة دبر يرا يدرمدو لانك كليا سجدين أو قدوم شكشيكو مارك إن شاء الله تعالى إن وين أشنا كرون قانا إن شاء الله تعالى وصفنا ما دام دلنيرة دي أو أن دلنيرة دي أنا عليا هاي قدوم يسود واو إن سدي تلقى الكسود ويان كسود واو وحالنا أنت ماشى صوتك فدس وحى وياه waa yeyra idirmado nima ayaa ku soo dhaweeyeen markaan intaas kadib waxa leey laba arimood inta ka hadla arintu waa shacabka reer dabare shacabka reer dabare sidii qofku wanaagsan oo maanta soo dhaweeyseen wanaagiisa ugu tilmaanteen ninka xun oo ku jira reer dabare xumaantii inta sheegtiin oo xumaantii iska eegtiin markaan ki wanaagsan si loo soo dhaweey ki xumna inta loo jeego xumaantiisa si macnaha shacabka u ogaadaan qofku xun ayaan ka faraxsana ina farxad miyaayta inaan ku qayb galay xafladu ala naqala soo dhaweynta ee gudoomiye hore mudane Ibraahim Maxamed Nuur shikshigo daraal xafladu daraal meel laaray munaasabad oo qabalaani ya Ibraahim Maxamed Nuur shikshigo meel laaray faraxad shaati gudoon ee إبراهيم محمد نور شاد قد بك شاعر أو شخصي وهذا خلنا كده مارك هذا بقى لا هذا سوي هكذا نجى إبراهيم محمد نور شخصي هو إبراهيم بروا هذا يا إيرا هذا بس هذا إيرا أفر أصلا إنت أسمعي إنت إيرا إن كل إبراهيم محمد نور شخصي هو ولي يسوع هذا دي أم ولي يسوع جي سي دي ولون هذا كشيء كي كورنا دبعة أنا شخصيا دكتور ده هو مارك هذا كده هو أحد يسوع مسؤولية ده هاي كمية هاي na laakiin hoon era wala ku gore am wala ku sheegay neer meel ka yaabay inay ku badato ana saacado iyo lama saacadi maalmo inay ku badato na sida dartii munaasabadu maadaama ay tahay munaasabad soo dhaweey ma faraxo inay ka dheerada eedan faraxsana eedan ka faraxsana inaan ku qayb galay munaasabadu dareere ma ak dadka wasaga anfa bari xilka hayada ka tabtana maasa la fada sumcad iyo wanaag inaydan ka tagta an ka tabta sida Ibraahim Maxamed Nuur shikshigo oo kala eedan waxaan gudaniya marka insha Allah hadalka mise dheerasha gudoomiye Ibraahim inoo yariiska og yahay garadkeedi horta aad iyo aad aan ku faraxsan yahay insha Allah inoo horta suuran yahay marka ma baasin laha dhamaantasan ma kala soo kuma handa qameesha gudoomiyaha guud dhalinyarada mahad gudoomiye ku xigeenka aadan gudoomiye saadhow maarne dhalinyarada saadhow dawriga jeeli mooy dadlaag ma agid eedo dalid aan saadhow hamar saadhow dhalinyarada oo qalba furan yahay maliha masad washa gudoomiye hore degmada Diisoor Ibraahim Maxamed Nuur mudan gudoomiye soo dhawow daan furu soo dhawow qalb furu soo dhawow dhalinyaro yeyra idirmado oo qalbaagsu oo nadiif ay saaga dhawow kaali runti maareenad Ibraahim Maxamed Nuur shikshigo ha dhawow gudoomiye tolkaw dadkan eedan maareenad kinjeeriin walaa laakiin dhawaay meel kale kamid ah oo dhibaatooyinka adbay dowlkinga jeesidi runtii lankohob oo liir walbalanka ma aragnaa intii soo shireys ay iska dhaadheeyay oo dad milihiidiya malkin hadalahayo lankin ku ay malemiya su'aalo si isweydiyo laakiin dad badan akin hadalayn dad badan ma aragnaa kin bururan dad badan ma aragnaa darta ma aragnaa walbalan soo biin taaki hore ogey saadhawasho weyn xamar saadhawasho weyn walaa farxad aan aqto marka maaliya gadoon markaa saadhawaw
مركب مسيح عطسي هل صعب قدومان صعب سهمر وصعب سهمر اسمه ما سنتا الايد يدوم ما سنتا مجاكي محمد بغادر كوله لازم اسوي مسيكه لسين ستاوسا هل يبرد مركب ما هم باهمنا على كتير ان جي ماشي بس برشل انهم اكتا قدومان ساعد واشو وجنه مجاكي انت يعني عند ورد انت ابن محمد رود مذكور كان صوت ما وانا ما بعرف هاي كان مسارك هاي لكن انت دورها جي ماشي فدي ذا لكن يعني كانوا بدن يعني من دورك كجانت المعقولة ولالكي إبراهيم شكشيغو قدو ميسا دواو يرا يدرمدو وميد اكتساغو دواو هرمر يرا يدرمدو ساغو دواو مقالة مقدش ساغو دواو ولا يدن قواتي قيدا ورقف كستب صغير كي قيد دلدا مسقاح دس كجرت وناك إذا ودتيو قدو ميالك لكا دنبو شكيغو قف مجاكي سوق هذا شميلاي ugu dambeyn waxa kulanka soo xiray Ibrahim Maxamed Nuur Shigshigo oo ah gudoomiyaha hore ee degmada Diinsoor isagoo noogaadiyay kulanka iyo soo dhaweynta diiran way dhalinyarada beesha ay u sameeyeen marka iyada oo maasantan dhalinyar ahaanka oo wayahana agta professor agyan dhalinyar badan is anfaragtay in oo aan lemaada himil in geewt oo siyaad yak antigu maanta in ku yahay halkan dad badan baray dad oo ma jiraa Facebook laakiin baray Facebook miruu yar uun halka baray wiiladan arag dad facebook ngriyo guun yahay ka yareen aragay marka iyada uma santan in aan haday la yareen meel ay halo abmaatir kala dhari abmaatir ma dabar ay u leeyiri dabar ma taas karbina idaan aan in ko kale oo miskiin ay walfuug la taas kare marka la yareen oo aqdan ma kale sig man naga la yareen oo ku tii dhon ay wada barat dadna ma san suubsteen dad ka la ka suubs iyada uma santan karibsan allah gal ila seen garab surnaada in waaqi hore oo uu la hilkeejinay dadkay heerkay ugu waan dabarnama ay magabana been in kasto dabar aan jeelin laakiin haanke wali oo uu qoban am wali oo uu tan wal oo hoog inuu ku shiri dabar hoog inuu ku shiri garab surun kasan oo uu muujin tan dir gelin badan oo aqta baana si maanta ila uma santan waqta gabe ayaa Nuur Xirsi Shabeel TV Muqdisho